Assalamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu kula wanaagsan meel walba joogtaan saaxiibayaal soo dhawaada waxaan idin ka codsanaynaa inaad muqaalkan la sii wadaagtaan asxaabtiina aragtidiina aad ka dhiibataan sidoo kale tan aad channelka subscribe saartaan siina share gareysaan barta facebook ah iyadana like ayaan idin ka codsanaynaa inaad noo saartaan dhamaantii waxaan idin leenahay waad ku mahadsantiin la socoshadina waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa inta badan waxaan nooga barateen waxyaabo kala duwan oo la xiriira wararka dunida iyo waxyaabaha markaas ugu waaweyn iyo sidoo kale to arrimaha bulshada inta waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa sheeko aad u yaab badan u qosol badan dhinaca kaleetana mucjiso ah waxay sheekadaasi tahay haweenayda raga laysa ee ciidamada kamaandooska waddanka Kenya maanta lagu dalbaday in ay soo xirageliyaan ama soo qabtaan maxaad ka taqaana sheekadaas bal ila daawada inta ka horaysase muqaalka de si shargareya asxaabtana la wadaaga like ta iyo subscribe tana saara aragtidaada ku aadan sheekadana dhinaca qoraalka noogu reeb iyo de kuwa Soomaali ho sidaas oo kale tu inkaar hadii ay jiraan haweenay kamida ciidamada booliska ee waddanka Kenya muddo badan ciidanka ku jirtay ayaa waxa ay sameysay talaabooyin aad iyo aad uga yaabiyay guud ahaan dadka Kenyaanka maadaama haweenaydani ay ahayd mid kamida ciidamada waddanka Kenya booliska ayna ku jirtay mid kamida xirooyinka saldhigyada booliska ee waddanka ayaa haweenaydani waxay sheeko wadaag ahaayeen dhowr nin oo kala duwan inkasta oo mid kamida oo xirada ay wada joogeen ay aad isugu dhawaayeen haweenaydaasi maadaama ciidamada booliska ama ballaamaha manka qaybahooda kala duwan inta badan ay iyagu yihiin kuwa isla jooga oo xirooyin ku jira amaba shaqo wadaaga iyaga ayaa shukaansada haweenaydan waxa ay shukaansanaysay nin booliisa oo isku xira ay ahaayeen kadib markii ay haweenaydu ninkii muddo shukaansanaysay waxa ay ogaatay ninkaasi inuu haweenay kale la sheekaysto markay arintaasi ogaatay ayay ninkii intay soo qabatay oo baas ay ku furtay oo ay dishay ninkii ayay iskaga carartay xiradii ciidanka ee ay ku jirtay iyo shaqadii ciidanka intaba kadib muddo maalmo ayay lamaha booliska ee waddanka Kenya ku raad joogeen haweenaydaasi sidii ay u soo qaban lahaayeen waxaana markii u dambeysay dhacday in ay hesho nin ay hore isu shukaansan jireen oo ay gurigiisa ku noolayd uuna ku soo dhaweeyay gurigii halkaasna uu geeyay si ay nabad ugu ahaato gurigeeda in muddo ah markii ay halkaasi ku wada jireen oo xitaa maalmo kala duwanaa oo ciidamadu ay raadinayeen in ninkaasi nabadgeliyay aan la ogeyn laakiin markii dambe ayay laamaha ammaanku arintaas iyada xaqiiqsadeen waxaa dhacday in haweenaydani ay ninkii magangeliyada siiyay horeyna isu shukaansan jireenna ay ku ogaatay in haweenay kaleeto uu la sheekaysto kadibna waxay sameysay isagiina waa ay khaarijisay oo waa ay dishay goobtiina mar kaleeto ayay iskaga carartay oo ay baxsatay si ay nafteeda maara ugu hesho mar kaleeto ayaa haddana waxaa dhacday in ay kulmaan nin kaleeto oo isaga laftiisa ay arrimahaas iyada isku ogaayeen amaba ay xiriirna uu jiray sidoo kale tan aysan iyadu laakiin wixii intaas ka dambeeyay amaba ninka labaad markay dishayba waxa ay sameysay uqdad iyo cadaawad ay u qaaday dhammaan ragga meel walba ay joogaan oo ay aaminsan tahay in ay yihiin khiyaanoolayaal maadaama oo arintaas iyada ay ka dambeeyeen iyadana ay dhibka u geysteen waxa ay haweenaydani sheegaysaa ragga inaan gabi ahaanba laysku aamini karin wana inaan ragga u marrunba arintaasi gabdhow ragga ma ku qabtaan idinku dhibkaas isaga waxa ay sameysay nin kaleeto ayay haddana sii khaarijisay waa ayna carartay wayna isaga baxsatay ninka dambe nin isku dayay inuu qabto amaba isku dayay ayuu ahaa inuu haweenaydan gacan ku dhigo waxaa kaleeto oo dhacday in haweenaydan ay sameysay in dad badan oo ka mid aha ciidamada booliska iyo waliba qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ay isku dayeen maalmihii ugu dambeeyayba in ay gacanta ku soo dhigaan mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee Kenya laga hadalayay ayay ahayd maalmihii la soo dhaafay haweenaydani waa ay baxsatay ilaa iyo haddana meel ay jaan iyo cirib dhigtay lama hayo kadib 1 week oo ciidamada booliska waddanka Kenya ay haweenaydan raadinayeen
أيا وحا أي شاكتاي إن أي جبي أهامبا أي شاكين إن كسو قول درايستي وحا لغوغا دي مركا هاويني ديني إن أي رقا آد أن عبتهاي نين كان دنبئي حريركو كردحي قريو كومغان قليي مالمهانا أي لجوكتي أيا وحا دول لكتي وراق وراغ داسي او اه وحاتين دمانتين خيانو ليال ليدين منا آميني كرا ليسكو منا كين آميني كرا رقا دان عدا ود ايا نغا دحي سويحي هاد دلغا بلابانا نين ميشانكو أركو وان لحي ساب تمايا ايو هاد دلغا لاتا او لميدا ايه هوينيدو قرال كادي كوسميس وارين ياب كادالي والاسي فجعي او ياب ايا امكاك ايا دبانا حيس ايا يميد ما دام هوينيدو أي عدا ودي برقي كلا دا حيسو وحا أي ديليسو أما إي راد ساني سانا ركليا أي يهين لامها أمانكا إذا مدى ودنك كينيا سي أي دي ده إذا مدى لو يقانو أما هايدا دنبي بارستا ودنك كينيا أو كامي ده هايداها أغود تابا برقا في عان مركي نقوطة لنا عاوح سوق باشادة يسير دونكا وأي قول دا ريستاني يقونا أو وحبا وأي كاقبان وأي نهوين إذن جبيا هام بيني جعان تاكو سوديقات وين كعذر دارتين إن أي سير هذيان هوين أي داسي أو أي سوقبتان أما با أي قعان تكسو لغان سدا أي لامها أمانك أي شيغ يد وحاكلتو أو يدان ميشا كجرتا إن هوين أي داني أي تهي متكمدا لامها أمانك مدبادان أي عيدمدا أمانك كمد أهيد تاسي وحي كعاوسي إن أينان إلا إيا حدا سل iyo raad meel ay ku dambeysayeen aan la helin ciidamaduna ay soo qaban waayeen ciidamada booliska kadib markii ay gool dareysteen waxaa loo xil saaray hadda in ay soo qabtaan ciidamada kamaandoosku inta aanan halka u gudbin maalintii shalay ta ahayd mar ayay sigatay waxay wadataa foonayaha ciidamada oo waxay la socotaa dhamaan xogta ciidamada booliska muddo badan maadaama ay ku jirteena xog iyo macluumaad ayay ka haysaa habka loo qaban karo iyo ilaaniyada ba ahayd ciidane iyo meel kasta oo loogu iman karo foonayihii ciidankana waa haysataa halkaas ba waxay warar ku sheegayaan in intay dhageysato markay u maleysay in lagu soo dhaw yahay inay goobta iskaga carareyso ilaa iyo haddana waa la raadinayaa haweenayda iyada waxa kale oo iyadana meesha ku jirta hadda inay dawladdu amar ku bixisay in laamaha ama ciidamada kamaan dooska ay aadaan oo haweenaydaasi ay soo qabtaan hal todobaad ayaa la siiyay waxaana la filayaa maalmaha la soo socda in ay gacanta ku soo dhigi karaan maadaama ay ciidamo special oo tababar gaar ah qabayeen sidoo kale tana maadaama oo kulkii hore ay ku baxsanaysay xogta booliska oo iyaduba wax ka haysay hadda uusan military-ga wax xogaa aysan ka haynin amaba ciidamadan system-ka ay isticmaalayaan iyo qaabka ay wax ku raadinayaan iyo sirdoonkoodu uu mid gooni ah u yahay taasi ayna ka caawinayso sida ay ku sheegayaan in ciidamadani ay soo qabtaan haweenaydaas iyada ah ayna u soo gacan gelin doonaan laamaha cadaaladda si cadaaladda loo marsiiyo waxay arintani hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada oo iyada lafteeda lagu hadalhayo in haweenaydani ay raglaystahay oo waxay u bixiyeen haweenaydii ragalayn jirtay dumarka ma taabato lamana hadasho xitaa gabdhaha ay ku ogaatay rageeda inay shukaansadaan ama nimanka ay la sheekaysanaysay ma taabanin lamana hadalayso waxayna hadda sheegaysaa cadaawad xoogan inay iyada iyo ragga ka dhaxayso wixii hadda ka dambeeyayna ay dagaal kulis laakiin ma sii socon doonta haweenaydaasi mise laamaha maanka ayaa gacanta ku soo dhigi doona saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waa arrinta sida weyn looga wada dhursugayo dadka kenyaankiina ay isweydiinayaan iyagana haweenaydan iyo xilliga la soo qaban doono intaba bal yaabnaye idinku mana la yaabteen arrintanse ma tahay mid saxa marka aad fiirisaan gudaha ee soomaalida laftooda aynu fiirino habka ay gabdhuhu ama dumarku uga soo cawdaan ragga mudooyinkan dambe gabdhaha laftoodu iyaguna ma sameeyaan inay isku wadaan rag fara badan dumarkuse ma jirtaa inay ragu sameeyaan arrinta ay gabadhaasi kaga cabanaysa nimankaasi ee ay u leynaysay ah been bay ii sheegeen iyadu waxay leedahay nin kasta oo been ii sheega noloshaydana been iga sheega xiriiru ila lahaana ka been sheega waan khaarijinayaa raggaasna sababtaas ayay hadda u dhinteen kuwii horeeto
iyo kuwa ay kala tageen iyo cid kasta waxa laga cabsii qaba in ay maadaama ay ogtahay in marna badbaadeynin ay dad badan galaafato oo xiriir uu ka dhaxan jiray waa cabsida la qabo bal arintan sidaad u aragtaan barta hoose noogu soo jawaaba yaab.